هذا أنا وام بحينا إذن كان إسكت حدرا هاي مالي ونكسن هاي إلمو عشرة وعيا وما تنتهين ولي ما أركن قرينا وسيدان أبوح ما هذا زايد وايبه ها وارطة gaari go duu shidan yahay xita darawalkii xita way wataan ka waran wallahi ciyaalka xita bil waxay isticmaalay oo soo adeegeen burba meel lagu dhacay si ahaatabo shanguul aniga shaqadan u socdaa meesha miska tagnaa hadaladaada ma la yacniga ma dhageysay koode waa si baxay ma saaxay dhageysanada doontaaniga buu kuma dhageysanayo adigu uu doonayo ka soo laga soo gaar waa ayana tola xilliga wax soo gara alle ilaahayo naagta aniga uun bay daba gashay Hello. Hello Shingul. Janis ma leedahay ne? Haawan hayay soo hadal. Way ahay ilowi nadaafada ku taalaya. Lambarka aan gusiyo. Okay soo maahan ii sheeg. Ahay waa okay. Way haa kulmeenaya bay. Way ween kulmeena. Yaa ween. Qofkan filo ima ahna umaleena hooy. Qofkan filo isima ba ahaba inantaydi tabaan. Waa nabaad maaha ma hooy. Marani baad ma aha ku qor qofkan filo isina ma igi joojin. Way hooy waan baxaya baska si aan ugu daahin markaa ma salaam. Way boqoradeeda ayaa hooy. Cashara u aan ban ku rajeynay inantaydu quruxda badneeyay. Ma salaad hooy macaan. Haye bye bye. Aniga la dhaxan baaban la dhiman rabaa iska xarooda inteena faraayaga jabin. صباح ونكسن صباح لمدة حتى وبيح كرنا والله هو السود بتصبح نمضنا قرقي يا إماتي ما وحس عادوا قحبو ما هتسنيت عفمتك عب هذا الاسم أذنا سومها ها ها وأذنا وأذنا أفرتنا شنطة كذب مدن السنان أيان لو كل منا مدة ذاك العوا بكون جرسنا سومها ها ها بلوى كل مدن عاكف وقف ما قالوا إجهاي وإنا بقنا النجا سوسيدا ما هنا دب أنا إذا دأوشك تمي إلو بس محايا الحلفة دي وحاس وكاشا ما أنا إذا أوه شدة waa ka hama waxa uu ka dhigay baltiishan ku kana waxa uu ka dhigay ilaahayo ha qabso isiba tartiibtaada ha iqa may wiil kaga dhabta manan waxaan ka soo dhicin soo mahan aniga halka ayaa ku taga taksi aan qaadana guriga aadaa kadibna shaqada waan imaanaya jaamka ina guri ku tagto ku salaaw suurtagal maan maano fikrad kale aan ku haya aan qaxwada iska cabadiga wiil uu gariga dhaqaj عفمت كعب يا هذا اول جان ماشيان ما جوغو ولا واي اني هوشي غوسو اروريسا مارك رير ايران 10 دين ديار مو نهي ها ديار انا هاي ها لكن اسي ما جوغان كوما هاي وكوسو لاونا وحير كتب ليا mar dhaw qof kale weyn doona waana arki doontaa haddii qof walba sidaan loo siibtay labadeena soo hareen hadhow anaga leh wax isweydiinin anaga isku jawaabin kodka guur qanjuu guur leh waash taas ma jeclaan lahayn kuley aniga waan arki doonaa kuley een adigii isuusan wax walba inay idin dhexmarayaane waa ekeede suub meeshaada fariin ku qabo arintaas arin dheer waa ima soo dhaw haddii wax dhowna marayo ma fahanti waan arki doonaa marka walaal haa waa arka maxaa diiday aniga waan fikiray waxaan ii muuqatay culays aad inaan ku saaray aniga baa inaan kula heshiyo waan rabaa laakiin taas ay ku dhaceysaa hooyada waxay idhaahday si aan ku iloobaana aniga may loonbaan inaan ilowday tirishadeeda kaliya waxaan ka rabaa mtaqana inaan kor ugu baxdo macnaha aan weynaysanin ahay waayo waan ogolahay taas laakiin saddex sharad ayaan wataa ma ogolaanaysaan waan ogolahay ka warran ee u kaadi maba ku sheegine ha ii sheegin xitaa waa ogolahay ku dhahay waxay rabaan ha aadan hadda baashinina waan ogolahay mid koobaad waxa waay marnaba ani adiga been iskuma sheegayno wax walba dhaco beenta waa madnuuc waan ogolahay mid kale
xiriirkeena iyo familka waa inaan kala saarnaa qofka qof kale hadduu ka xanaaqo labadeen waa inaan isku soo sheegnaa inaan aamusno looma baahno waan ogolahay tan ugu dambaysana waxaa waaye beerka mar dambe boombeel ma ii soo geli kartid waa ogolahay iyadana i aamin aniga ma rabin inaan kuu soo gado balse waan wareeray ugu dambeenna boombala kuu soo gaday igu qaada marka in waxa ku weydiina hadda labadeenna maashiine lamaana maan ahayn waa wareey haydhiine way hadow kafeega waxa macquul inaan ku xanuunsado mowtahayna anyway kolay aniga hadda kafeegeyga waan cabbi waana wataa mowtahay laakiin mar kale meesha ku soo laabanaya waa ku sugaya waa inaa imaadaa oo nugay anigu wada sugaysaa laakiin inta saan dhowla cadaynaysa waad ogtahay inaana bixi karin mowtahay pliis marka tartiib ahaynoo saa u baxo waayahay waa bixi kartaa cashiro wacan cumar yaray see tahayna afaraag magalaa iga lexniyo طبعا حقا ولاد شكرا سنعيو لا لا بمو دماني سبايد عمر ما حاره انا اماتك ما حاوكو باقتنا واربون وينك معنا حمو بحنين با مروان ميا فيري وحدي باته هديجر انيغا وين اي شكتاو كبريا ahaa dhibaato way jirtaa dhowr jeer aan ku sharax balse adigu wax ma fahmays dhibaatadu ugu weyn tolga waaye waayahee adig imaashahaaga tolka maxaa ka galanayishe dabcan asiga wuu ka xumaanaya sababtoo ah markaan ku imaadabu